gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciid injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ku heliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo socdaal ku yimid magaalada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diwaan gelinta kaarka codbixinta oo maanta ka bilaabmay gudaha Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga ciid injineer Faisal Cali Waraabe oo halkaas ka hadlay ayaa shacabka gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta sidoo kale injineer Faisal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laas Aanood ee gobolka Sool arurtaas uma baahna qabiil qaran baa u baahan idinku qaran baa u baahan tii hadaynu ka tagi weyna qabiyalad qaran dhismayno waxa laahay doorashada ilaahay baa bixiyay subhanahu wa ta'ala laakiin waxa way diwaan gelintan maanta uma iman campaign waxa weeye waxa la eegaya tiradiina la eegaya marka la jaangooniyo qorshaha maaliyadda horumarka waxa lagu jaangooyaa meel ka sabac inta dadka degan intu la xadkis leeyahay marka la sameeyo gobol waxa lagu jaangooyaa dadka ku nool iyo miisaaniyada soo saaran degmada oo aan ka soo kale ma arri reer maana iga sii degmo maaha saad dhacdo kale ma isbixin karta dadka inta ku nool waa intee waxa seenu socon inshaalla tala guuna way sameyn doona inshaalla taala doorasho aan dalkeena aan ta madaxweynaheen ka dhicin maysa taa ogaada wixii taa ku xiga waa isdila reer reer looma galo looma galo asxaab laguma galo reer quro keligii soo saari karaa xusbi ma jiro dadku waxay u socodeen jireen xildhibaanada deegaanka geliya xusbiyadu may cuqdeen jireen maanta reer Soomaaliland reer aan uruf furanni ma jiro reerka ciise ereya awdal ayaan lahayn inta kaleba dee waa dukaamada la furto ninkada dukaanka reerkooda ayuu ka iibsanayaa marka waa fidmo fidmada ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala waa aragta waxa laas aanood ka socda laas aanood waxa ka socda waa aragta eeda waxa layna saaraya dowladda Soomaaliland dowladda Soomaaliland dowlad dadkeeda laysan ma arag laakiin waxa keenaya waxa weeye waa tuhunka waxa weeye waxa la xiray dawladdu waxay tahay waxaanu qabanay shabakad dhan oo ah dadkii wax dili jiray soo inay soo bandhigta ma kuwa la toogtay inay sheegto wixii lagu dilay soo maha waana isbarxdaa sida soomaaliya markay qabato dadka wax dad kale inay ay soo sheegto intaa haddaan keenay way inaga eedalayna saaraya marka waxa weeye iyaga nabad baan doonaynaa ilaahay dadkii dantana u naxariisto waxaan leenahay shacabiga reer Laas Aanoodna nabadda ilaashada gacanteena ku jirtaa dawladda ku haleeninay guri kasta guri ku xigaa ilaaliyo nabadda iyo wadanka Ilaahay uu sameeyo subxaanahu wa ta'aala insha Allahu ta'aala raxmad baa leedahay doorasho madaxweyne oo qabiil lagu footeen lagu codeynin wariya wax tariya ummada wax u tariya ya Ilaahay ka baqaya ya Soomaalnaad soo dhicinaya doorashada maxay ay ictiraafkeeda ya wadanka dhisiya taas la ogolaan doona insha Allahu ta'aala Ilaahay ina gaarsiiyo subxaanahu wa ta'aala dhinaca kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa shacabka reer Gabiley soo jeediyay inay ku dadaalaan qaadashada kaarka codbixinta doono anigu waxaan ahay reer Gabiley aad baan ugu faraxsanahay gobolnimadeeda mid ay cidna ka baryayaan ma aha mid ay cidna uga taweeyaan ma aha waa gobol gobolada dalka ka wax soo saar badan ka dhaqaale badan ka baaxad weyn kana tiro dad badan taasidaas aan ugu xaqiijinayaa maanta goobaha diiwaangelintu ka socotaanu soo maray runtii si wanaagsan oo habsami leh bay u soconaysaa wasaaradda daaqiliga joogta commissionkii baa jooga dadkii oo dhan baa eegaya waxaanu weydiinaynaa bal caruuraha yaryar ee aan da'da gaadhin inay diiwaangelinayaan waxay eegayeen ma diiwaangelinaya waxaan reer Gabiley ugu baaqayaa waxa tihiin gobolka weyn ee ballaaran si mugla diiwaangelinta u gala yaani ma kuma xidna axsaab iyo tartan laakiin waa qarinimada tirada dadka iyo gobolnimada inay ku xiran tahay waxaan idinka codsanaynaa inaad si mugla u gashaan ismuujisaan murashaxa aad dooranaysana taasaad ugu helin karaysaan ayaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa reer Gabiley
inay ka qayb noqdaan isbeddelka maanta waddanka laga doonayo ee oo ay ku shaqeeyaan gabadha waa dhulka xadaarada leh waa dhulka aqoontu taal waa dadka qiimeyn kara maanta ayaa idin wanaagsan hoggaanka wax idin qaban karaya waa kuma waxaan rajaynayaa maanta reer Gabeel inaanay ka khaldamin xisaabtu oo ay maanta yiraahdaan wariyaha maanta qarankan halka uu taagan yahay ka sii qaadi kara oo shaqeyn kara taas ayaan idinka rajaynaynaa codkiinana ku bixisaan si mug iyo miisaan leena inay si diwaan sakriye nuux ibraahin CBA TV gobolka Gabeel واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها